maanta iyo taariikhdu tahay 18 bisha May 2023 waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeedadiisu tahay natiijadii ka dhalatay dhaqangelinta xeerkii xakamaynta hubka ay soo saareen golaha wasiirada uuna ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka. Runtii 5 bisha Abriil ayaan bilownay dhaqangelinta xeerkaas, ilaa maanta la joogana weli waxaan wadnaa sidii si dhab ugu dhaqangeli lahaa. Wax badan ayaana iska bedelay caasimadda sidii xeerkaas loo dhaqangeliyey. Sidaa la socotaan waxaan inla wadaagnay 7 qoray oo ka mid ah oo AK-47 iyo qoray faal ah oo lagu soo qabtay xakamaynta hubka oo si sharci darro ah loogu watay gudaha caasimadda, ayna wateen dad aan ka tirsanayn ciidamada ammaanka amaba aan ahayn dhammaanba ciidamada dowladdu aan ka mid ahayn. Sidaa la socotaa waxaa kaloo la soo qabtay baabuur oo lagu buufiyey astaantii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tuutihiiba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna aysan lahayn oo ay wateen dad shacaba. Sidaa la socotaan haddii la dhaqangeliyo sharci kasta oo la soo saaro waxaa la gaarayaa dowladnimo, waxaa la gaarayaa amni, waxaa la gaarayaa kala dambeyn. Sidii loo bilaabay dhaqangelinta sharcigaas waxaa si wanaagsan oo runtii la taaban karo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka marqaati kacday amniga caasimadda ayaa soo wanaagsanaanayay. Waxaa yaraaday khawaarijta dhibaatadii ay ku geysan jireen shacabka, waxaa yaraaday dadkii shacabka ahaa ee sida maalinlaha caasimadda loogu dhibaateynayay ee maalinba qof baa la dili lahaa ee aad maqlaydeen oo maalin kasta ay warbaahintu tabinaysay. Waxaa sidoo kale yaraaday oo aan dhihi karnaa waaba suuli rabaan burcadii gaangiska ahayd oo dadka dilaysay, qoryaha wadatay oo qoraga iyo bastooladaba watay oo dadka dhacaysay. Waxaa ayagana yaraaday oo dagaal adag lagu qaaday iyadoo looga faa'iidaysanaya xakamaynta hubkan, dadyowii ka ganacsanayay maandooriyaha oo ahaa dad hubaysan oo qorya wata oo 24 hours iyagoo hubaysan oo si sharci darraa wata isticmaalaya maandooriyaha kala gudbinaya caasimadda. Waxaana rajaynaynaa inaan xakamaynta hubkaasi sii wadno halkaas uu maraya, inaan kasii wanaajino oo sii wadno sida ay tahayna inaan u dhaqangelino. Insha allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inay caasimadda noqoto meel ammaana haddii ay shacabka Soomaaliyeedna nagala shaqeeyaan. Cid walba oo hub sharci darro ah ama ka ganacsanaysa ama wadata ama dadka ku dhibaysa inay nala soo wadaagaan. Intaas kadib fariinteennan labaad waxay tahay inaan gaarsiino weli waxaa jira degmooyinka aafaha magaalada sida Dharkeynley, Hiluwaa, Dayniile in dadyow ka mida ay wataan hubkii oo weli aysan dhigin. Haddii gudahan caasimadda keliya la kormeeri jiray oo hubka laga dhigi jiray, ha ogaadaano meel kasta oo ka mid a caasimadda ama daafa ahaato ama guda ahaato looma ogola in qof qoro wato oo aan ka tirsanayn 5 ciidan aan hore u soo sheegnay: ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay-adda sadoonka ee nabadsugidda qaranka, ciidamada asluubta, iyo ciidanka dowladda hoose aan ka tirsanayn ee magaaladaas qoro ku wato oo la qabto sharciga la horgeynaa, qoragiisina sida dadka loogala soo wareega oo kale loogala wareega. Intaas waxaa dheer, dad mas-uuliyiina oo staff ay u yihiin ciidamada aan soo sheegna dad aan ka tirsanayn oo shibla, waxay yihiin agaasimayaal, waxay yihiin wasiiro, waxay yihiin saraakiil, waxay yihiin gudoomiyaal degmada. Lama ogola in aa wadato qofaan askari aan ka tirsanayn ciidamada aan soo sheegnay caasimadda dhexdeeda. Lama ogola in askari qof maleeshiyaada inta tuuto loo galsho dowladeed in shacabka Soomaaliyeed lagu dhexdaayo, waa mamnuuc. Laga bilaabo maanta qofkii lagu arka isagoo dhahayo xashuuran qaada ama waxaan ka shaqeynaa ama agaasimaan la socdaa oo aan ka tirsanayn ciidamadaas waa la soo qabanaa, sharcigaana la horgeyn doonaa. Fariinta labaad oon diraynaa waxay tahay dadyooga mas-uuliyiinta ee magaalada Muqdisho iyagoo dhex maraya markay rabaan inay dukaan ka ganacsadaan wadooyinka xiranaya. Wadada Maka Almukarama qof mas-uula xiranaa wadadii dukaanu ka dukaamaysanaya daraaddeed u xiranaa
وممنوع دتك شعب كأه ودده وين مكة المكرمة مدوين كلامتك إنه خف دنتي سرب إنه دكان أقوله إنه أحرت وددي الله حيره ويل سوماليا ده شقة سعودي هوا سوماليا ده شقة سعودي أبا سوماليا ده إسبتال سعودي ويل سوماليا ده سكول سعودي جبر سوماليا ده سكول سعودي أرضية ده إنه أحيرنا تو خف ربا إنه ودده أنت حرت ربا إنه دكان كدكان مستوى ممنوع لمن أقوله دتكون حقوق إليه وهو إنه كدعو ده ما ده هذا قرن كمرك على جرب وقف وده حركة لا مجرد وحدير إسبتال هذا اللجلة يا قرية وممنوع إن إسبتال قرر اللجلة ما لندو ويتقنين مسؤول أي جبر كشقيين إسبتال دكفر بس صارت هو قبته ولا صاحري بس صارت هو اللجلة جدي سو جبر إن هذا فد كشقيين إسب صارت هو قبته وممنوع إسبتال هذا يجابها إسكول هذا جابها مالك جابها بلشة إسكولي بعدين قف كي أمني جيسا عن هو كل صورة إنه وقلها إسكت عفو لكن إنه لقله ميت تلي سلك أما قدومية دقمة أما قدومية واحد أما قدومية لامد أما مسير إنه لقله كم تنقف هذا استاف إنه تلقله ضد كأرجع شو إيش بتعرف قلله لقوا نفسي هوا واحد أقولي أنا ماهن الله بقفه بس الله وطاء ضد ما عرفت أتوه برا إنه إلى عليا إنه وطاء مهمة لكن عاصمة ده هذي الأركي جدري إنه قف وحور ربه وسمية لكن ما أقبل عليه قف وحور ربه إنه سمية وجوابها مهم كأيد دوينها هو بكرر لقله ده كان لقول دباتي أنت أسوح دير فريمها عن جديدين هذا الأركي جرتين أنت لا أفكر لك شيء إن الفلنين سيدي هراء الله دبقي وأركي جدين وقريها الله سو قبطي وكلا أيان أفلن دونا أوامر تسوح على ربع إن له جان سمو لنا فليو عد الله على عدي كهرتي ما دنا شرعي على لتك سنة عدي دون تبع هاتي